مدوين كي قدام بي وحاسو بحاي دواغي كلا دوان كوا سو كوا هادن حالا دادو كو سغن يهاي غران كو كوبا دا عاك تالام سيستا هاديا ما مقالا دا برعو تاسي وها دا يعباسن وصو فوساري قودا ها يدبا دا غران كا انتبا دواغي كلا دوان اي درين دال يرادا غو بالكان توق دار كدب ايا وحا كورمير مان تكوي مي غران كو كوبا دا عاك تاي مقالا دا برعو وسير كا وسارا دا دان يرادا يعيارها سومالي لان بوس مير محمد يسو دو كلا تاقا سمها قودا وسارا داسي يسراكيش مامل كو بالكا توق دار وچه دادا كورمير كان ايا دار ana xuquuqal noqoshada xaaladdu ku sugan yahay garoonku ugu horeyntii barasaabka gobolka Tugdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramax ayaa dalka halkaasii ka soo jeediyay waxaana uu ka warmay xaaladda garoonka isagoona wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ka codsaday in qorshayaashii ugu horeeyay lagu dayactiro sidoo kale tan barasaabku waxa uu fariin u diray shacabka iyo ganacsatada gobolka Tugdheer ugu baaqay in wadajir wax looga qabto garoonka garoonka Burco waa garoon taariikhi ah waa garoon alxamdulillaah rabbil caalamiin مدن وزير بدكيس وبدقبا لسماهني وقبوبي دايع تربضان ايو ينوغبا هاي هاي سيدي هوربان واربحين تقوصو سيرناي مالاها وقمودان امانتا باهيدا وين وزارة دهان انو قبالهان دي تلماما انان ويا هاي لكن وحالي مدن وزير وحان كاعد سانينا انا الحالات سيد دابعة iyadoo wasaaradda daagaasimahaagii guddo kula socdo horena wasaaradda uu joogay in aanu xalaalaysan sidii aanu talaabo sharci ah uga qaadi lahayn waayo diirma dhaafi karno wixii gobolka ku qadooda wixii idinku u haysaan mooyaane wixii kalena inay burco isku tashato ama ganacsatadeeda aanu yeelno ama dhalinyarada aan dollar dollar ka qaado ama mushaharkayaga aan bilbil jarno in waxqabadkii ugu horeeyay wasaaradda ee saddexda bilood uu ka mid noqdo garoonka Burco geesta kale halkaas waxa ka hadlay gaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland waxaana uu ka maqraati kacay xaaladdu ku sugan yahay garoonka isagoona tilmaamay in qaladka dayaca garoonka uu ka yimid dhinaca wasaaradda iyo sidoo kale to cidii qaadatay qandaraaska dhigitaanka rooga cagaaran labadaba balse ay waqti xaadirkan diyaar u yihiin sixitaanka qaladaadkaasi Burco stadium kan dawladdu markii hore runtii waxay ku sameysay dib u habeyn waa tii lagu qabtay ciyaarihii 2012 ee gobolada phase-ka labaad ee arintan mashruucan rooguna waxay ahayd inuu noqdo dhowr qaybood duruufa yimi dib u dhaca khaladku xagga wax weey xagga iyaga iyo xagga wax weey dadkii qandaraaska qaatay labada qaybood ba hajiro laakiin waxaanu diyaar u nahay maanta inaanu saxno oo aanu wax weey dhigno oo qorshaha iyaga ayuu ka mid yahay faiskiisa koobaadna wax weeye dhulka la hagaajiyo in gidaarada wax weeye dib loo hagaajiyo in tarabuunada wax weeye la kordhiyo xukuumadahan iyo wasaaradahan anaga xilbaana saaran xilkayagi waan u diyaar garownay waan u qorsheynay dadkii wax weeye qandaraaska qaateen waan la hadalay meel fiican bayna wax noo marayaan burca iyo wax weeye golaheeda deegaanka iyo dadweynaheeda iyo gobolkeedana iyagana xilba saaran gabagabadii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland boos mira maxamed ayaa waxa uu tilmaamay in qorshaha ugu horeeya ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee muddada fudud ee nagu soo haysa wax lagaga qaban doona garoonka waxaan u sidoo kale tahay wasiirku farin u diray shacabka ganacsatada golaha deegaanka iyo maamulka gobolka Tugdheer oo ugu baaqay in wadajir wax looga qabto garoonka qorshe ayagu waa ku jira Burco waa magaalada madaxdii labaad wixii laga qabanayo laga qabanayaa roogu waa yaala sifo walba ku yimaado markii hore magaaladu yaala qorshe ayagu wuxuu ku jiraa inaan dhigno roogi waxaanu kala Burco laga rabaa in iyana la isku tashado waa looga wadankan iyo dhaqaalihiisa ay wuxuu sidoo yihiin waa in la sameeyaa contribution waa in laga soo qayb galaa dhalinyarada waxa loo sameynayaa wax lagu tabcana dunida dhalinyarada ugu wanaagsan inaga priority dowlad ahaan iyo xisbi ahaanba first priority waa dhalinyarada dadka oo dhan waajib ka saaran waa ilaa waalidka waajib ka saaran yahay baa xisriga waajib ka saaran yahay baa maamulada kala waajib ka saaran yahay balaasaa ku saaran yahay maayorku ka saaran yahay anagu naga saaran yahay in waajibaadka dhalinyarada inaga saaran loo wada kaco oo garoomadoodu loo hagaajiyo oo meelahay ay ku ciyaarayaan loo hagaajiyo anaga waxa noo tahay priority ga koobaad anagu bilmaanaan dhamaysan qorshaha ayagana priority number 1 waa dhalinyarada garoonka Burco waa kuwa noogu horeeya haddii la yidhaahdo laakiin gacmooda jir bay wax ku wada qabtaan reer Burco mar labaad waxaan ugu celinayaa inay ka soo qayb galaan horumarkooda inay ka soo qayb galaan waxa ay qabsan karayaan mudane wasiir magacaygu Khaalid Bakayle waxaan ka socdaa telefishinka Star waxaan jeclay inaan su-aal ku weydiiyo
إن دنيارة برعو سوي وحول الهشاع أيه وسارة دعيارها إن قرون كي حالة دي سوى ضربتها حقال بدتها إن سدوا كلا تأد وحول الهلام وسارة دي قبلك يوم ده حديدي إن ميشران ترتمو أما وابا قابس بالعورن كراسة دنيارة ده إيشك تو إن ترتمو دي لودي ركلا دنيارة وسارة ده هانا دي وسير كيا إن محاكاة قرش تارين على ما ما قرش سنتين روج إلا دقو إن قرون كي لحقا شو ما قرش سنتين إن ترتبوا يا رب لقفتو أو قبلة وردم بده تم كذي أما هلا قبلة وردم أنا وقشة سن لقفتو إن شاء الله وحصل مقشة يجي كتير. لقد حددنا وحل كان دنيا ببعض وش يجي كرتان وكران كن كأدين متشرا ومديسن. كران كران لحقتني. مديني شو سوى حتى قبل ما تيجي نتقولي كران هو لحقتني قشة أو جهرين ولا لحقتني. يسكت سعود حوري وأمريكا جهري سوسيرك وسرد دنيا دي عيارها الصومالي لان. او مدبله هي وسارد داسوسو غاد غرونكا اسلاماركاس نو حقوقالو نوقدا حالادو كو سغن يحي waxaan si weyn ay bulshada iyo dhalinyarada gobolkan tugdheer ay ugu dhagtaageysa balan qaad kaniya haday atirka garoonka iyo waxyaalaha ka fuli doona waxa Khalid Bakayle fogaanare goxorta Star TV burco